dhegaystayaal, sunnada eebbe siday ku dureersatay qofkii cimriga ah muddada uu ifka joogo wuxuu maraa heerar dhowra oo isxiga, tabartiisa iyo hannaanka waxmaamintiisana si weyn u saameeya. Mar waa darandal, dabadeed waa dhallaan. Hadduu lab yahay gaban baa la yidhaahdaa, dhadiguse waa dhuucil. Marka xiga waa kuray ama waa fuudley hadday gabar tahay, dabadeed waa barbaar, hadday gabar tahayna waa inan ama waa gashaanti. Marka xiga waa garmadow ama waa hablaweyn hadday dumar tahay, marka xigana waa oday ama waa habar. Marka xiga waa coobir xaaddu caddaatay iyo guxushaa aan fadhiga ka kici karin. Kolka uu caruur yahay amaba uu waayeelo, qofku isaga ayaa daryeelka inta kale u baahan. Ha yeeshee inta uu heerarka dhexe ku jiro waa ciidanoo isaga iyo waalidkiis ayay dunidu magan u tahay, noloshuna ay ku dhisan tahay. Sida loo bartay heerarka nolosha ee ay u badan tahay in dadka qaar gaaro, heerka gabowga ayaa ugu dambeeya. Waa heerka taagdarada, waa heerka ruux waliba uu socodka gaaban iyo midka dheerba tahli waayo. Waa heerka uu araggu ku yaraado, maqalkuna uu gabaabsi ku noqdo. Waa heerka ay fahmadu ku soo gaabato, ee xusuusta wixii soo maray uu maanku u hayn waayo. Waa heerka qofkii gaaraa uu mar walba taakulada dadka kale u baahdo, sida dhallaankana gasiinka loo siiyo. Waa marka uu qofku fisho loona filo goor aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku beeli doono. Heerkaasi nololeed hadduu gaaro, waxay u badnayd gabyaagii Soomaaliyeed inuu tidiyo taxamul uga badan oo uu kaga cabanayo dhibaatooyinka uu gabowgu gayeysiiyey. Marahaygana maansada Soomaalida ee gabowga laga tidiyey waxaa ugu foolaadsan uguna caansan tix uu lahaa gabyaal la oran jiray Aadan Maxamed Cabdille Aadan Gurey, kaasoo ka mid ahaa maansayahanadii waaweynaa ee qarnigii 19aad. Gabaygaas oo ku jiri jiray manhajkii hore ee dugsiyada wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya, aniguna aan guyaal hore barnaamijka ku soo qaatay, waxaa tuducyadiisa bilowga ah ka mid ah 7-19 miyaan tidiyey waagayga sida wiil tarada ceel marshay oo timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayeyn aniga tuurkayga, ma tilaabadan la qarqaroon tigsin luga moode, ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeeda bowdada miyaan tuutay iyo araxda tiirkeeda. Sanatar Baxnaan oo 20 ka hor geeriyooday wuxuu ka mid ahaa maansayahanadii cimriyey ee aan ka ilduufin inuu ina baro wuxuu gabowgu noloshiisa ka bedelay. Wuxuu inooga tegay 2 tixood oo uu kaga sheeganayo da'diisii weyneyd iyo sidii u dambeysay. Ticda hore wuxuu inagu dareensiinayaa dhowr arrimoodo markuu xoogga lahaa u fududaa haatanse uu gabay. Waxaa ka mid ah geedka shirka oo haddii lagu ballamo uu ragga ugu soo hormari jiray, haatanse uu gaaro marka in lagu kala dareeraa ay dhowdahay. Dumarkii uu kalba mid guursan jiray oo indhawaare aan rutuna soo xerayn. Geeli uu jeclaa oo isaga oo wada dhalay aanu golihiisa ugu tegi karin soona daawan karin. Dagaaladii dagaanka ee uu safka hore ka geli jiray maanta se taagdaradiisa awgeed aan cilina ugu yeerin lagana talagelin. Wuxuu kaloo ka yaaban yahay in da'du gaarsiisay inuu u soo joogo reerkooda oo inta laga gardaraado haddana xaqooda laga duusiyaayo, taasoo aan waagii hore lagula dhici jirin. Mar kalena wuxuu la ama kaagsan yahay inay waayuhu ku simeen iyada oo neefarda ahi aanu guryahooda u soo hoyan, iyada oo markuu barbaarka ahaa boqolaal kala midabihi ay waaberigii golayaashooda ka daleeli jireen. Ugu dambaystana wuxuu ka cabanayaa siduu u gabay salaadii uu u degdegi jiray iyo masaajidkii uu aroorta hore dadka ugu hormari jiray siduu u tahli kari waayey, haatana da'da awgeed uu fadhiga ku tukado. Wuxuu yidhi, si daruuran geed lagu dugsiyey duurka iyo oodda duqaydiiya barbaarto la yidhi duhurka soo gaara,
دقدق سيها يجي يسد عن وجود دلالة هي ما إن عن دريت كرك الماء وجود بين يسي وحن تمر كدان دان سنشي لي أمد دلالة هي ما إن عن صود للنبا وجود بين يسي مضى يعي هروين كيسي دي الذهب دلالة هي سقو دلالة كل علي أما كدوبي هي ما إن عن صود دعوان با وجود بين يسي غير هذا دليل كعمر كيدير ولا ليسو dumbuqii la soo qaadan jiray digaha maadhinka goortii dagaalada oo halkii la iga doonayay ma inaan dad ii yeeran baa igu dambeynaysay hadii laba qabiil oo isdireedooyay kala gaado waxay doonis toogtaba haday dani heshiisiiso waxa daalac lagu yeeran jiray duulka aan ahay ma inaan iswada duudsinaa igu dambeynaysay sanga duubi weyn iyo darmaan dun iyo qorsheeb leh kuwa dirirta loo fuuli jiray amase duulaanka ma inaanay noo dananin baa igu dambeynaysay salaadoo la daakiray waxaan daacad ugu rooray degdegsiyahan ugu xirnaa diraca iimaanka ma inaan fadhiga daa'imaa igu dambeynaysay tixda labaad ee soo socota iyaduna waa calaacal gabowgiisi ku saabsan sabab bayna lahayd waxay ku dhalatay erayo dhaxmaray gabyaaga iyo nin uu dhalay oo Cali la yiraahdo iyada oo wali ay garab dheer tahay magaalo ay markaas sadcaal ku joogeen ka muraadsaday ayuu samatar inaan tiisi ku yiri war Caliyo inaa ki aynu carawne dhalinyaro ayuu ahaaye Cali oo malaha rabay inuu magaalada Cabaar sii joogo ayaa yiri aabe cadceedu ha inaga qabowdee inuu yara kaadi waynu tagiye hadalkaas Cali ayaa samatar ka keenay tixdan soo socota ee murugada iyo gucashada meerana hilaadana ku beegan 1997-kii isagoo markaas oodir ah marka hore wuxuu inankiisa iyo inagaba u sheegayaa inuu taag dareeyay oo haddana uu indhayeeyay sidaa darteedna iftiina mooye aanu hadda socod habeenimo awoodi karin oo uu gaboobay mooye hadduu sidiisii hore ahaan lahaa inaan guure iyo habeen gudba ka baqeen loogu ratiitiireeyeen waagu xoogarahaa wuxuuba ahaa orod iyo socodba markii lagu gaari waayey ninkii ay bulshadiisu Godfin kunaanaysi jirtay tusaale uu miyiga Soomaalida ka bartay ayuu inagu dareensiinayaa tabardaradii maantaas haysay iyo halkii ay ka maraysay wuxuu ina barayaa markay bahalka aragto ugaarta midda ugu xoogga yari inay ugu hor cararto iyada oo ka baqaysa haddii ay markiiba ordi weydo in bahalku iyada qabsado isaguna sidaas kama fogo oo haddii ay qorraxdu dhacdo oo uu socod maago waxay u dhowdahay inuu geedaha ka kor dhaco dabadeedna ay maryaha ka jeexjeexaan amaba ay kala haraan qaybta hore ee gabayga arrimahaasna uu kaga hadlay ayuu ku yiri cawsiga biciidkaba haddii carar u soo muuqdo waxaa carara Caliyo ugaadkeeda caata ahe cishaan gudi lahaa waayadan cagaha waa laay casar haddaanan tegin meel dhowbaan ku cabdil maayaaye cadaada iyo dhiraha la tegi calaaladaydiiye intaan ciduhu kala seexan baan caymo leeyahay mar haddii caruuruhu gam'aan ciya wuu ii yeeli dhegeystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halka hainoo jooga waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbayno.